waxaan jeclahay inaan halkan ka soo jeediyo fariin ama risaalo. Fariintani waxay dhammaystir u tahay fariimihii saddexda ahaa ee aan khudbadii Jimcada daraad aan ku jeediyey ama ku sheegay, fariimahaas oo ku kala socday ragga haya xilka Soomaaliya u sarreeya iyo qolada mucaaradka ee doonaysa inay ka riixaan oo ay ka qaataan, iyo shacabka dalka iska leh. Fariimo saddexa oo saddexdaa dhinac ku kala socda ayaan khudbadii Jimcada kaga hadlay daraad. Waxaan doonayaa marka inaan dhammaystiro oo qayb ka dhimanayd aan ku daro, oo ah fariin ku socota labada mas-uul, midna uu mas-uulka ka yahay dowlad goboleedka Puntland, Saciid Dani, iyo ka labaad oo mas-uulka ah Jubbaland oo Axmed Madobe ama Axmed Sheekh Maxamed. Ujeeddaduna waxa weeye waa dhammaystir. Midda labaad, jeclahay waxa weeye iyadana inaan baraarujiyo dad badan oo wadaaddada qaar ka mid a oo waxoogaa fahamkoodu aan isleeyahay waa gaaban yahay, ayaa waxay leeyihiin waddan iyo dowlad ka dhisan oo asal ahaanba aan shareecada Islaamku dastuur u ahayn, oo kitaabkii iyo sunnadii uusan qaanuun u ahayn, maxaad isku hagaajinteeda iyo nadaaminteeda maxaad muxuu ahay uga hadlaysaan oo asalkiiba hadduu maqan yahay? Iyadana waxaan leeyahay shareecadu waxay qabtaa laba qodob oo isa saaran ama laba arrimood oo isa saaran. Midda koowaadi waxa weeye in diinta qaybaheeda kala duwan dadweynaha iyo dowladda ay dhaqan ka dhigtaan, oo nidaam kale iyo dastuur kale aan meesha la soo gelinin iyadaasi dhammaystiran lagu kaaftoomo. Taa waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeyaan in dalka iyo dadku ay nidaam iyo kala dambeyn iyo dowlad leeyihiin. Haddii labadii maqsad mid la waayo ama mid adkaado, oo yacni waxa weeye ruuxa muslimka ah inta tabartiisu mukallaf ku yahay, kii kale halluma la dhihi maayo, oo dowladnimada iyo nidaamka iyo kala dambeynta in la helaayay waa daruuro noloshiiba u baahan. Haddii markaasi muxuu ahaayey tii kaleeto iyadana naseexadeedii iyo wadideedii iyo ku dadaalkeedii iyo la joojin maayo. Laakiin sax maa in la yidhaahdo tani hadday maqan tahay tanna ha la tuuro ha maqnaato, waa faham khaldan waay. Qodobkaana baraarujin buu mudan yahay, oo haddaan shareecadii iyo inay qaanuun iyo dastuur laga dhigto oo shayga keliyata ee rasmiga lagu badbaadi karo uu yahay caalamulislaamiya oo dhan, taa haddaan khasaarno weynay maaha inaan nidaamkii khasaarno oo kala dambeyntii la khasaaro oo dowladnimadii la khasaaro. Waxa weeye halaysla wada khasaaro sharcina maaha caqlina maaha. Ujeeddada aan ka leeyahay fariimahani ma aha wax kale ma aha, waa macdiratan ilaa rabbikum inaan horta waajibka inta ugu yar inaan gudanno ilaahay agtiisana aan cudurdaar helo. Midda labaadna waxay walacallahum yattaquun, dadka hadalka loo jeedinayana inay wuxuun ku qaataan waa suurtagal, oo ilaahay tabaaraka watacaala uu ku anfaco. Annagana dan kale kama lihin kursi iyo jago iyo magac iyo adduunye iyo midna kuma raadinayno. Sidii nebigu yidhi in uriidu ila alislaax mastataact, ujeeddadaydu inay wax hagaagaan weeye inta karaankayga ah. Laakiin ujeeddo keliya dan kale kama lihi in muxuu ahaayey laga dhigto yaani wax weeyaan hadallada noocan oo kaleeta ah siyaabo khaldan loo isticmaalana oo hub la ysku garaaca laga dhigtana ujeeddadaydu ma aha. Laakiin wax weeye inaan
أمدا لتوجيهيو ليدا هذا ور هلك هاليس با كوتشرتا هلك هاسي محو هاي مصلحة دو هلك هاسي كوتشرتا برارو جنتا لغا قيب قاتو وجدد انتا سوي هدان قدو بداسي انتا كغسو بحو ونو إما دفر ريمه أن دونو يلابدا مسؤول إنان أدرو وحي تهي لابدا مسؤول لابدا ديغان هرچوغيا شكا كلا سيدا موقتا وحا موقتا إن رنتي أد مشكلة ده حدا ودنك كتشيرتا إن أد قيب كتهين كلما دي يسو إماتكي يودا هذا الكينا إن أد شروضة بدن أد هر ديغيسان شروطها سي محا قرأة محا قرأة هين محا خلدا محا صحصن مسألة كالواه لكن ورها اللي سوي ما دو هلا وضع هلو أن وضع هلو أن هشي نواه إن شروط اللي وحره مشكلة دي قيب لغا نقضه أو أمدي إني محوق هاي وحون أي أسوروبان أد عقبتكو نقطاي ومشكلة arinta seeno arin iska muuqato arin manta dadku nin walba muxuu ahay intay u joogtaba waxbu kala socdaa wax jira iyo say wax u jiraan ma aha adduunki ila cadda dawladda iyo telefishinka dawladda iyo wixii uu madaxdu tiraahdo inta la dhageysto dadka qaabkaasi lagu socon jiray ma aha wax yani wax weey wax walba furmay sidaas daraadeed nin walba intay u joogtaba شكي وحسن كوتشيرين لابدينا مسؤول إن وياهن دنبسيدا آد أرلق ميسان آد قيب كتهين مشكلة دا دالكا هايستا وحيسو يدين لمركا صوب تكلف هاي سمحيتا داد بداني وحي قبان الله أعلم لكن داد قبا بداني وحي قبان إن أي وشيدادا كلف هاي ساي أي تهي إن آد دولدو آد حرير لليدهين تلوداق لليدهين وقاب كان آدو تصرف إيسان إي أمدن آد لغاها حيسان أما آد شفكا كغفر ديدان إني محوقا هاي إسو تمادو هشيس قاردو أو وحل إسلام ميل ديغو أو آد عقبادها إيا شروضها فراه بدن كوحر إيسان أرنتاسي إني أجندوش شيئتا هاي توهمدا والا قباه dad badan oo rumaysan yihiin haday si jirto ani waxaan leeyahay haday jirto waxaan leeyahay waa khiyaano marka koobadii wax weeye waa khiyaano mas'uuliyadeed waa khiyaano ummadeed khiyaano qaran baa la yiraahdaa ka horna waa khiyaano ilaahay la khiyaamay waay dalkaagii iyo deegaankaagii iyo ummadaadii iyo diinteedii iyo inaad dalal kale oo waddanka dana kale oo maslaxadiisa ka shaqeynaynin inaad tala wadaag kala yeelato qaabkaad u tasarrufaysana iyaga ku raali gelisay haddii arintaasi jirto xantu waa sidaas laakiin hadday jirtay arin idinku habboon maaha arin saxsanna maaha qodobka labaadi waxa weeye haddii sababta kalifaysa ay tahay in xisaabtan qabiil madama isku jifatihiin ay tahay muxuu ahay xisaabtan ku dar iyo ka go ee inaga maxaadan inoogu jirta iyo waxba inagaga maqan hadday xisaabtan ku nooca yahayna oo jifa xisaabtankeed aad markaasi u samaynaysaan waxyaalaha muuqdana markaasi waxa weeye waxay mudan tahay inaad dib u xusuusataan muxaasasada qabaliga ah iyo annagoo ree hebel waxba naga maqan iyo intay wax naga maqan yihiin laysu imaan maayo hadday sidaas tahay sababtuna waa tii lagu halaagsamay waana tii lagu baaba'ay waana waxa heerka maanta ina dhigay waa ta noocaas oo kale ah inaan marka wax weeye caqligeedii iyo garaadkeedii waayo aragnimadeedii ka faa'iidaysan weynaayo iyadana waa caqli xumo waa hadday tahay waa haddii sababtu ay tahay cadaawad shaqsi ah oo idinkala dhaxaysa ninka xilka haya mas-uulka xilka ugu sarreeya haya haddii ay tahay cadaawad idinkala dhaxaysa meelaad isku qoonteen
fadhiyaad isku qabsateen, waa la isu dhaartay, car iyo car baa laysyidhi. Hadday tahay isqoonsi shaqsiya oo adiga idinkii idinkala dhexeeya ninka, oo ay tahay ama isaga waa inuu meesha ka baxo ama waa inay ummaddu kala maqnaato, hadday sidaas tahay waa waxay soomaalidu yaqaana isxiniya taabadka, isxiniya taabadka iyo ninnicbaysi. Hadday tahayna, hadday arrintu sidaa tahayna, ma haboona nin baan isnecebnahay iyo hebel baan isdiidannahay inaad ummadda u kala haysaan, oo aad muxuu ahay lugaha u haysaan, oo muxuu ahay nin necbaysi iyo nin hebel baanu isdiidannahay in masaalixdii waddanka halis loo geliyay iyaduna caqlina ma aha, sharcina ma aha, damiirna ma aha, dadnimana ma aha. Hadday taa tahay sababta kalifaysa, waxaan leeyahay marka caqliga u soo laabta oo xikmadda u soo laabta oo mas-uuliyadda aad haysaan waxa ka dhalanaya iyo muxuu ahay culayska ay leedahay dareema. Gobollada aad gacanta ku haysaan, id mas-uulinta ka tihiin, horjoogayaasha ka tihiin, ayaa mashaakiil fara badani ka jiraan. Soomaalida kalena waa la qabtaay nabadgelya la'aan, khilaaf siyaasi ah, marna deegaan iyo qabiil qabyaalad noqonaya, sheegasho fara badan oo dadkii sheeganayaan, oo dad fara badan ay dulmi tirsanayaan, noloshii oo cidhiidhi gashay, siyaasaddii oo laysku haysto meel walba muxuu ahay qoorta layskula jiro, dadkii deegaamada aad horjoogayaasha ka tihiin ku noolaa ayaa dhibaato fara badan haysata. Oo tan aad ka sheeganaysaan, qoladanka ata aad ishaysaan aad ka sheeganaysaan, intaa ka badan baa laga yaabaa deegaamadaad ka soo jeedaan in laydinka sheeganayo. Soo ma fiicna marka in aad dareentaan war kuwiinu hoos joogay baaban mashaakishoodii xallin la'nahay, dalka oo dhan iyo horsocodkiisii iyo dowladnimadiisii iyo nidaamkiisii iyaynan caqabad ku noqonin, soo ma ahayn. Soo in mas-uuliyadda la dareemo maaha, soo in Ilaahay looga cabsado maaha. Cumar radiyallahu tacaala canhu arda, xilkasnimadu sidan waahay, ayaa waxaa kutubta taariikhdu wariyaan inuu dhihi jiray haddii waddanka ciraaq, isagu markaa madiinuu joogaa, ciraaq haddii ay baqal ay ku simbirraxato, baqal hadday ku kufto ciraaq, waxaan ka yaabayaa Ilaahay hortiisa in lay weydiiyo, la yidhaahdo maxaad jidka ugu hagaajin weyday, maxay u kuftay? Cidda mas-uuliyad iyo xil dareemaysa taasu ahay. Ummadihii idin hoos joogay gaajo, nabadgelyo darro, abaaro, rafaad, muxuu ahay dhib oo dhan baa haysta. Meeshii marka laga fikiri la war horay aan u soconno oo tan aan joognana inu muxuu ahay isku mashquulinno, ina mashaakishooda hoose wax ka qabanno, taa guudna aynu horay u riixno oon tanaasullo aan ka fikiri lahayn, inaynu maanta muxuu ahay mindi mindi ku taag iyo hebel ma arki kari iyo hebel baan isnecebnahay iyo waxoogaa yar baa meesha iiga muuqda, waxbaa igaga maqan iyo warrimaya waxa weeye, arrintu halkaa ma taallo. Soomaalida waxay yidhaahdaan muxuu ahay bisadna waa ka ciyaar, jiirna waa ka naf. Bisaddu jiirkii oo nafyahaysa iyadii ku ciyaaraysaa. In ummadda aad masaalixdeedii iyo danteedii iyada oo maanta dhib dhammaysatay oo dhibka maanta haystaay, wax ka badan ba aan xamili karaynin inaad haddana waxyaalo yaryar muxuu ahay sagaaro maxay dhihi jiray biyo macabta iyo biyo macabta iyo waxaan macno lahayn aad isku haysaan, runtii waxa weye waa nasiib xumo weye. Waxaan dhihi lahaa marka oon idin dhihi lahaa, tanaasula oo maslaxada ummadda ilaaliya oo shuruudahan faraha badani waa wax laga gudbi kara iyo wax laysla meeldhigi kare, shuruudahan caqabadaha ka gudba oo mindi mindi ku taag, dalna ma koriso, dadna ma koriso, ummadna wax ma tarto, horumarna ma keento, nin baan is aragsannahayna haba yaraatee wax ma soo kordhiso. Tanaasula oo ummaddu inay is aragto kulanto oo wada tashato oo natiijo gaadho oo nadaam wada dhisatoy horay u socoto qayb ka noqda, u tasarrufa si mas-uuliyadii ku jirto, dareema mas-uuliyadda idin saaran ee Ilaahay agtiisana idinka saaran, bulshaduna ay idinku aaminto idin dhiibtay, haddiiba laydin dhiibayba ijiid aan ku jiide macno ma keenayso. Ahmiyadda ammaanada dareema, waxa aad haysaan
ama si khalad ku haya ama si sax ku haya waa mas'uuliyaddi dhulka iyo samaawaadka iyo cid walba ay ka cudur daarato qaadi kari weyday oo ay ka cudur daarteen baad qoorta u ridateen markaasad haddana qaabkan u tasarufaysaan waa wax la yaab la waa waxaan idin leeyahay cuquubada imaan karta qiyaasa ilaahayna ka baqa cuquubada iyo nafsiga soo degdegi kara iyo ka daahi kara ee aakhare jiri kara labadaba xisaabtiina ku darsada ummaddan masaakiinta eed korkeeda ku ciyaaraysaan eed dulman habaarkeeda iyo isheeda iska ilaaliya iska jira caafimaadkiinna uga tura qoysaskiinna iyo ilmihiinna uga tura aakharadiinna uga tura naftiinna uga tura dadkan aad korkooda ku ciyaaraysaan ma idinka sheekaynaya idinka horjoogayaal u ah laakiin runtii waxa weeye ma aha dadkii maanta tasarufaadka idinka muuqdaayay korkooda lagu tasarufi lahaa ma aha dalkuna ma xamili karo dadkuna ma xamili karaan ilaahay ka baqa taariikh xun ha ka tegina magac xun ha ka tegina ilaahay agtiisana xumaan iyo cuquubo soo degdegtiya mid dambe ha kasbanina u soo noqda ummadda iyo maslaxadeeda u soo laabta waxaan idin xusuusinayaa oo mudan runtii in laydin xusuusiyo in badan oo ragga xilalka haya ka mid ah ama dowlad goboleedyada xilha ka hayeen ama dowladda dhexe xilha ka hayeen in badanoo ka mid ah waad ka diinta aqoonteeda waad ku dhantaan maxaa yeelay labadiinna mid walba waxaan ka warhayaa inuu wixii la dhihi jiray saxwadii islaamiga ahaa uu qayb ka ahaa oo wadaadnimo laydinku tuhmo ama laydinku sheego oo aad diinta wuxuun ka taqaanaan marka in dadkii aad aqoon dhaanteen maanta ay idinku yeedhaan warkaalaya maslaxada imaada warkaalaya fadhiga imaada wartalada imaada idinkuna aad muxuu ahaaye aad diidaan ama shuruudo iyo caqabado hor dhigtaan soo ma kitaab xoornimo ma aha ya soo waxay soomaalidu dhihi jirta janna kaboodnimo ma aha soo ma noqon karayso tii ilaahay qur-aanka kariimka ku sheegay tabaaraka wa tacaala ruux aqoon leh oo haddana aqoontiisii aan ku dhaqmaynin tusaalaha xun ee qur-aanka kariimkii ka bixiyey marka nimayahu ilaahay ka baqa iska daaya idinkii qayrkiinba wax la yidhaahdo beesha caalamka iyo muraahanada aad muraahanaynaysaan beesha caalamka ilaahay tabaaraka wa tacaala ummad dalkan burburay maalin buu ka soo bixiyey gacanta wax la yidhahdo beesha caalamka beesha caalamku wax ma dhisto waxbayse burburiyaan waa intaasoo dowladoodoo dana kala leh maanta haddii la yidhaahdo muxuu ahay taladii halkaasay taallaaye ha loo celiyana runtii waxa weeye waa ungood kale ku sii dhaca waxaad samaysaan dalku haddaad idinka isfahmi weydeen wuxuu leeyahay culim uu leeyahay aqoonyahan buu leeyahay dad cuqala buu leeyahay khubaruu leeyahay waayo arag buu leeyahay talo ummadda bannaankeeda ah ha aadina hana ku talinina tanaasula masaalixda dalka u tanaasula masaalixda ummadda u tanaasula shuruuddan meel iska dhiga ninacayb meel iska dhiga ninicbaysi meel iska dhiga hebel baan ishaynaa meel iska dhiga hebel baanu masaalix iyo waxoogaa isku qabnaayo dana aanu isla heshiisnahay iska daaya waxaad miiska u imaada oo ha la wada tashado in la wada tashadana ogolaada una soo tanaasula caqabaadkan faraha badaneed hor dhigaysaan in ummaddu isu timaadana wax laga garaabi kara ma aha wax la fahmi karana ma aha tafaasiir fara badan oo runtii waxa weeye ummaddu inay ka bixiso oo ay ka timaado muxuu wixii la dhihi jiray muxuu ahay tuhmooyin fara badan ka yimaadaanna way imaanaysaa ama tuhmadaasi gar ha ahaato ama yaysan ahaanin leanna ruuxu meeshuu isdhigo shilalku isdhigaa lagu qalaa nebigana sallallahu alayhi wasallam mawaadinu tuhamka in laga fogaadaay nebigu waa ku taliyay sallallahu alayhi wasallam maslaxada caamka walaalayaal hormariya ummadda danteeda guudna hormariya waxyaalahan hoosoose yaryarkeed idinku isku aragtaaneed biyaha hoosteeda iska taabateenna waxyaalahaasi ka gudba oo si mas-uuliyad iyo odaynimo iyo akhyaarnimo ku jirto oo aad ummadda mas-uuliyadeeda ka danqanaysaan iyo maslaxadeeda guud u tasarufa tawfiiqdana allah idin wada waafajiyo allahna ina wada waafajiyo kelimaadkaasi idinkana waan idin leeyahay ummadda in kasta oo danaynaysa masaalixdeeda guudna waa u jeedinaya waxaan ugu dambaysiinayaa ummadda soomaaliyeed aqoonyahankeeda waayo araggeeda odayaasheeda
culimadeeda inta maslaxada dalka iyo dadka ka danqanaysa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo kelimada aan muxuu ahay fariintii hore ku gudbiyey unbaan sii xoojinayaa, laakiin waxaan ku darayaa dalka nin siyaasad raba iyo nin siyaasad ku fadhiya iyo nin siyaasad doonaya keliya dalka ma laha. Dalka waxaa iska leh dadweynaha, iska leh shacabka, iska leh ummadda, iska leh dalka in la badbaadsado oo loo sacyiyo oo laysu kaashado oo loo ordo sidii mushkilada looga gudbi lahaa oo maslaxa loo dhalin lahaa oo dadka laysugu keeni lahaa oo wixii shar iyo fidnaa looga hortegi lahaa. Xilkaasi waa xil ina saaran weeye in marka wax weeye arrintaa iyadaa laga howlgalo oo aynan dhicin inayn arrintu sii fogaato oo ay meeshay joogto ka sii durugto. Dadaalkeeda insha allahu tacaala ha la galo, ilaahayna tabaaraka watacaala towfiiqdahayna waafajiyo. Wixii dhib iyo mafsado iyo muxuu ahay sharcana ilaahay tabaaraka watacaala ummaddan ha ka qabto. Wixii maslaxadeeda iyo danteeda iyo midnimadeeda iyo akhradeeda iyo adduunkeeda u adeegayana ilaahay tabaaraka watacaala ha u fududeeyo. Allana tabaaraka watacaala xilkeeda iyo mas-uuliyaddeeda in khayr qaba oo ilaahay yaqaana oo ummadda diinteeda iyo dalkeeda ka danqanaya ilaahay ha ugu dhiibo. ilaahay tabaaraka watacaala inta sharka la rabta ee xumaanta ka shaqaynaysana ilaahay tabaaraka watacaala ha soo hanuuniyo. hadduusan hanuun la damcinna ilaahay tabaaraka watacaala ummadda ha ka qabto. hada billahi towfiiq, wasali allahuma wasalam wabaaraka cala nabiyina muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam.